wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa kormeer shaqo ku jooga magaalada Buurama ee caasimadda gobolkani Awdal. Wasiirka ayaa kormeero kala duwan ku soo maray xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan magaalada Buurama, isagoona u kuurgelayay xaaladaha kala duwan ee xarumahaasi iyo sida ay u shaqeeyaan. Kormeerka wasiirku ugu soo marayay goobahaasi ayaa waxa ku wehelinayay madaxa caafimaadka aasaasiga ah ee gobolada Awdal iyo Salal, Dr. Maxamuud Ismaaciil Aadan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, maamulka degmadani Buurama. Kadib markii kormeerka uu soo idlaaday, ayaa waxa warbaahinta la hadlay madaxa caafimaadka aasaasiga ah ee hooyada iyo dhallaanka ee gobolada Awdal iyo Salal, Dr. Maxamuud Ismaaciil Aadan, waxaana uu ka warbixiyey kormeerka uu wasiirku ku soo maray goobahaasi kala duwan ee hooyada iyo dhallaanka. Waxaana uu tilmaamay, isma ahaana way nagu yartahay oo rumiska intaan haysanay naguma fila meelaad yar extension wixii moogtahay aanu heli karno, iyadna waa qasaba daruuri. Kolay mashruuca JBLG-ga maayarku inala shugaa wax badan ma ka rajaynaa sanadkan in April naga caawiyaan, laakiin dayrkaas ay sawu emergency ahaan waxayna ka marsameyn msiyaju ama aan isku tashanno ama cid kale hanaga moogtay. Laakiin waxa kale agabka ay u baahan yihiin msiyaju ay ku shaqaynayaan waan qorshaysantaho, waan aniga istuguba waan ognahay. Intan degmada Buurama aad bay nooga caawiyaan oo wax cabshaa nagama timaado. Xanaano kasta waxaad imaanaysa iyadoo kidkii nadaafaduna yaallo oo bil kasta loo keenay, wax weeyaan wax moogta anaga nooga baahan yihiinna aanay jirin. Marka mashruuca maayirku inoo hayay JBLG-ga ayay noogu jirtaa taas. Dhanka kalesa waxa halkaasi ka hadlay duqa degmada Buurama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu ka warbixiyey iska baabaasanaa digeeduba dib habeenma ku samaynay macal dibadda macal qolalka kabineeda waxo dhan waa isku habeenay, waxaan ka dhignay meel qoladan wada shaqeynayna. Marka maamulada dejinta laba jeer baan weliba habeenteeda laba jeer baan looma mashruuc kala gelinaa. Maanta xitaa qalabkan imika hooyada lagu wacyigelinayo saddex bilootkiba mar baan wixii stationeriya mar dawaynu gaabkii midisayfna anaga la wareegnay biyaha anaanooyinka iyo leerkaba annaga bixina biyaha leerkaba anaanooyinka tobanka degmada ee Buurama ku yaala. Gabagabadii waxa halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, isagoona si guud uga waramay baahiyaha caafimaad ee gobolkani Awdal. Soomaaliland dumarka uurka leh isku dhinto dhan waxay ka badan yihiin inta badan 40 jir. Gaal intuu meelaha ku qoro dabnaan iska qaadano dumarka Soomaaliland waxay u dhintaan markay uurka leeyihiin, waayo bajooritigoodu waxay uraystaan ama guursadaan ama ilmo dhalaan markii afartan wixii ka dambeeya. Waynu iska aaminay, waynu qaadanay, inana waynu sheeganayna inta xaq baa ummaddeenna iyo dumarkeenni waa ku dembi in laga sheego. Arrinta xogteeda haysa ma jirto, markii runta sheegno qolooyin gaalan bilitooda hadlaya baan ku yiri, yadi ku yiri wadamada waxba maanu ku jiraa. Xog Soomaaliland ka soo baxday dowladdeeda ama wasaaradda caafimaadka oo sidaa sheegaysa ma haysaa maayo. Isku soo wada duubo waa markii ugu horreysay ee wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland uu soo gaadho magaalada Buurama ee caasimadda gobolkani Awdal, tan iyo markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi u igmaday wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland. Inkastoo wasiirro kala duwan oo xukuumadda ka tirsanina ay hore Buurama u yimaadeen, waa nuux kadiye telefishinka caalamiga Star Buurama.